markii dadka ay timaado jawiga ay soo gasho qandhada doorashada fever of election markii walaba ay subjectiga laga hadlayo oo yaa waliba waa badan tahay maxuu ahaay buuqeed iyo qandadeeda dalkeena ma rabno inaan ku hoggaamino siyaasad iyo talaabo kala qaybinaysa daamac keenaysa colaad keenaysa maya ma rabno balaayaa dhacay sucirka soo dumaya waa la kala go'ayaa waa la kala tagayaa waa la isdilayaa waa la waxaynayaa maya isbeddelka dadka soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursada u siinaa awoodda dadka loo celinaa inay doortaan hoggaamiyaashooda haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan arrimaha siyaasadda baryahan oo dhan waxbaa ka jiro siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay waa la garanayaa dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin weliba markii dadka ay timaado jawiga ay soo gasho qandhada doorashada fever of election markii walaba ay subjectiga laga hadlayo oo yaa weliba waa badan tahay maxuu ahaay buuqeed iyo qandadeeda soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri muxuu ahay dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba ninkii yirio ah soomaaliyana ugama sii jirto laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hoggaamino siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa daamac keenaysa colaad keenaysa maya ma rabno waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan laakiin laysku daba socdo oon la kala go-aynin la kala haraynin la kala tegaynin laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan kuwa kalena ay maxuu ahay tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono waa qabnaa waana ka shaqaynaynaa qof soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro iska daa haddii weliba mas-uul uu yahay oo hogaamin yahay shacabka lafsadooda ayaa muxuu ahay ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin laakiin mar kale waxaan ku celinayaa laba qodobba aan waxayno meesha la joogayaanay nala qurxoonaanay nala fiicnaanay meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha meel fiican ma aha inaan ka guurno ka soconno horta aan isla garanno markaan guurno dhinacaan u guuraynaaye ayaan laga cabsanin oo dhinac khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso qar laga dhacaayo oo dadka aan u bixiy dadkii yowmul qiyaamaha the doomsday people yacnii balaayaa dhacayso cirkaa soo dumaya waa la kala go-ayaa waa la kala tegayaa waa la isdilayaa waa la waxaynayaa maya laisma dili maanta dadka dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meelooda colaada ka jiraan waa run laakiin dee colaadahaasi dad kastoo mujtamac kastoo isla nool un wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado maxaan ku yihahday siyaasaddu ay kasoo shaqaysay intaba maaha ayadaana inahaana waa ajenda oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa waana la daba socdaa waana laga libkeenaya haddii a la yidhah annagu ballanaan qaadnay dadkeenna ballanaan u qaadnay ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno ballantaas oo principle mabda ah waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu talo u qabanin qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go-aan ka gaarin laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go-aanka u gaaro waddada la qaadayo uu marsiyo horkaco taladeeda uu la baxo la yimaado waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka soomaaliya ma dhicin konton iyo shan sano ma dhicin arintaas konton iyo shan sano ma dhicin marka waxaan rabaa waxaan garan karnaa wixii konton iyo shan sano ka hor dalkan ugu dambeysay maanta inta xasuusato oo faa'iiday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yartahay aada iyo aaday u yartahay inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay anugu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay waa soo arkay laakiin maalintii cod xora la bixina u dambeysay ma codaynin da'dii lagu coday lahay ma gaarin laakiin waa joogay sidii loo colaynayay sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo maxaanku ihahdaa calaamooyinkii wankii iyo orgagii iyo hangoolkii iyo maxaanku ihahdaa
قرعي يقن سحيان حسوسته وح قرحون ماهين ماشي إنا أقولنا قلنا وارمنا لكن سيدا إيهد إنا أقولنا قلنا مربنا قرنقي لباتنا ده إيهتاسي قرنقي كون لباتنا ده مدل جانقادي كرتو دورشا لجانقادي كرتو ندام لجانقادي كرتو حزبيا لجانقادي كرا إنا لن ما دارمنا سياسة دادت كينا إنا إسكو كينتو إسكو سوحي لسان رمنا dad keenno in ay dan ka dhax arkaan inay isku yimaadaan oo corner kaas ninka Soomaali ka degan iyo corner kaas kale ninka Soomaali ka degan dantooda siyaasadeed inay intaas ka dhax arkaan midoobaan oo hal ajendo siyaasadeed oo dalkaan lagu hormarinay ay la yimaadaan waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa ay wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo oodno oo wadooyin badan oo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin waaye waxa ujeedada constitutional deliberation iska shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophyga ka dambeeyay waa kaas dadkeenu muday wada maxaan ku raaday kala duwan isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaani ku dhamaan ama aanay dhamaanayn buuligooday ma dhamaato tahay waxaan rabnaa dadkeenu inay qaadaan wadooyin kooban ra'yi marka la kala tago wadooyin kala duwan la qaado ra'yiga kala baahay ra'yi urursan ma jiro dhaqaalihi ya kala baahay xikmadda iyo aqliga ya kala baahay inaan isku soo cilnaan rabnaa oo ay awood isku timaado oo dhaqaalo isku yimaado oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo maxaan ku raadaa dad tashan karo go'aan gaari karo ilaan dad hayaacda go'aan ma gaari karaan dad tashan karo oo go'aan gaari kara yimaadaan siyaasaduna tiro badnaan iyo kala yaac iyo ma aha siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo maxaan ku raadaa in oo organization based inay ahaato individual based inay dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursada u siinaa awood dadka loo celina inay doortaan hoggaamiyashooda hadii uu xumaadana bari inay iska bedeli karaan waa iska leexi